Somali TV subscribe please. Todobii toban sano markii da'daydu ahayd waxaan aaday xafladda saaxiibtay gabdho badan ba meesha joogay gabdhahana qamradii zaid u cabaayeen anna qamrada ma jeclayn inaan cab. Sheekada macaan baa noo socotay warniyo CK odaxayo falafalaq mitqana. Marka kadib waxaa imaaday wiil kale xafladda aan aqoonin wuxuu bilaabay inuu ummadda la sheekeysto anuu isoo fiiriyay wuxuu igu yiri magacayga waa Josh Setabay. Wuxuu lahaa indha buluug oo qurux badan wiilkan uu isoo jiitay kadib sheeko meeshan ugu bilaabay qof fiican baan u malaynayay. Adi markii dambe doqonnimi maandhocnimo ii bilaabay meel walba aadaa uu soo dabagalay. Waxaan ku yiri waryahay maxaa kaa qalda saaxiibkay kala maa arkay. Waryahay gabadhan ma ujeedaa danahaada u dheerta waxyo qoriga waan ku kala jibin wallaah caadi iska dhigniyo. Indhihiisa cabsi igu dilay kadib wuxuu yiri sababniyo gabadha aniga iska leh waxaa sameynay sameynayo danahaada kaalam lagu yiraahdaa anna intaa cabsaday aan aabbahay wacay. Aabba nin dheer oo sida qoriga oo kalaa meeshan igu dhibay iga soo gaar wiilka saaxiibkay kaalamna wuxuu igu yiri waan dileynaa ninkan. Saaxiibkay kaalamna aad baan u jeclaa wuxuu igu yiri gacantayda qabso ninkan waxu kuma yeeli karo hadduuna arko labadeena oo isla soconno waxba nagama qaaday gacantaydii soo qabsatay gabadhana Faadumaa la yiraahdaa kadib ninkan wuu soo socdaba. Ninkan Josh la yiraahda hanaaq zaa'id aad ka muuqday wuxuu u ekaa inuuna dili rabay ilaa amarkiis gaariga aabbahayaa imaaday. Kadib saaxiibkii kalama la soo cararay Faadumaa maxaa dhexesaan dhan maxaa igu cararsiinaysaa war soo carar kalamiyo doqonka gaarigan soo raacnay aabbahayaa wax walba u sheega. Kadib saaxiibkay kalam xaafaddiisaan geenay anna xaafaddeena imaaday waa seexday waxaa maqlay shanqar albaabka laygu soo jibin. Wuxuuba ahaawa Josh gurigeennu soo galay anna intaa hanaaqay daaqadan ka arkay aabbahay u tagay aabo. Ninka xumaayo Josh xaafaddeennu soo galay aabbahayna qoriga kriket lagu dheelo soo qaatay. Markaa kadib wuxuu dhahay ninka waa inaan kala jarjaraa. Marka albaabka laga fur wuxuu yiri jaakadaada ku soo ilowda iskuulkii. Kadib jaakadeeda waxaa ka soo dhacday waraaqad yar. Aabbahay soo qaaday waraaqadii uu fiiriyay You are mine Michelle. Michelle-na gabadhan Faadumo waaye. Kadib qisadaas waxay igu reebtay anay saaxiibkay kalam inaa jecel zaid u sii qaaday wiilkaas aan jeclaada maalin walba shaleemadan aadi jirnay waan baashaali jiray. Kadib kaadi ay qabatay musqushan soo aaday filinkan inuu idhaafo ma rabin. Markaan soo noqdo musqusha ka soo laabtay albaabka shaleemada horteeda waxaaba ku arkaba ninkii Josh ahaa. Duqonyo xunta saan maxaa igu dhashay? Walaalay waxyay timaha faantada leh saan maxaa igu dhashay balaayee? Waraani waxba kugumaana sameynin maxaa kaa qaldanniyo? Haddaan ku yiri dee kuma jecli ma qalad baan ku leeyay Joshow dheere qori dheere. Kadib saaxiibkii kale ma aan jeclaa u soo sheeg warniyo ninkii Josh ahaa weli way daba socdaa shaleemadan ka soo dhaqaaqnay ana waxaa islaa wax walba hagaagayaan habeenkaas anoo walwalsana xaafadda imaaday. Adi dhowr isbuuc kadib anigoo xaafadda joogo wax iska samaysanayo ayaa waxaaba arkaba shanqara maqle ninkii Josh ahaa baaba kanaaba wuxuuna watay daawo yaroo gacanta ku watay waana igu soo aadanaa uu soo socda ana markaasaan jareeyay waxaa islaa showkan wuu ku dili rabaa maanta. Meeshaan maxaa ka heysaa dee Joshow? Waan ku xiisa dee Michelle kama maarma dee maalin walba waan kusoo dabagalaaye sababtoo jecel xadhaaf waan ku qaaday adna waa iga maseersiinaysaa sababtoo ah kaala maa la socotaa maalin walba. Kadib qosoloo bilaaba hahahahaha ana yaab waxaa islaa ninkaa maxaa ka qaldan. Waxaan ku yiri daniyo aqoonna kuuma lihi faraa iga qaadniyo maxaa kaa qaldanniyo adi markaasuu uhin bilaahaa maaniga aqoonii lahayn waxay timaha faantada leh markaasuu mindi la soo baxoon ku dilaya maanta xaggee gale ana qeylo anigoo sii ordaayo kadib uu isoo jiida shaarka dhulkan ku dhaca la hooyo ninkaa maxaa waysaan ii dila mindiyo qoorta iga saara Michelle aad baan kuu jeclaa qof kale kuma yeelan karo aniga ahayn fahmaysa ana markaas waa weynayaa. Aabbahayaa maqlay marka wariyaa kale xa gabadhayda maanigoo noola gabadhayda dilaysaa waxaa taa cune. Markaa kadib aabbahayna si xun buu u dilay xarig buuna ku wuxuu bilaabo inuu igu dheeldheelo wuxuu igu yiri waxaa u malaynaya keligaa inaa xaafadda joogtida nasiib baa leedahay. Markaas aabbahay wuxuu igu yiri alla gabadhaydii ma fiican tahay aabbahayna booliis uu wacay. Ninkaana waa la qabtay wuxuu ku waaray badbaadiya mar dambe uma noqonayay kaasna xabsi uu ku waaray.
aniga kulle michel timofanto qof kale kuma yeelan karo fahmaysa marka kadib waa na la soo wacay booliis aana soo wacay waxay nagu yidhaahdeen ninkii qolkiisa waxaa ku dhegan gabadhaada sawiradeeda wuxuuna damacsanaa inuu dilo gabadhaada daroojo badan waa laga helay joshna 7 sano xariga lagu xukumay hadda 22 sanaan jiraa aniga kaalemna qoys aan yeelanay wallaah xitaa facebook instagram ma isticmaalo sababtoo ah ninkaas inuu soo dabaraacan ka cabsanayay waxaana ka dhinneed 2 sano inuu josh xabsiga laga soo daayo waxaa isla haddii laga soo daayo ama xaafadda kuugu imaadaayo ku dilaa asxaabay lay garsaaro waan ku mahadsantiin daawashadiinna walaal ma ii sheegi kartaa magaca dukaankaas insan dol baa la yiraahdaa walaal walaal beryaan is arkeenna okay bay waana soo baxay magacaygu waa sofiyo waxaana baraya iskuulkan muddo 5 sano ah iskuulkan wuxuu ii jiraa 5 kilomitar ilaa xaafadeyda aad buuna iga dheer yahay haddana waxaan ku qasbanay inaan bas raaco saan gabadheyda yar wax ugu soo iibiya haddii waxay la tahay meelahan dukaan inuu ku yaallo waa waaw kaasaay hello meeshan qof ma joogaa hello magacaygu waa dc waxaana ahay maamulaha dukaankan maxaan kaa caawiyaa walaal aan rabtaa inaan kaa iibi walaal aan ku weydiiyey dee bisadii hadda igu soo boodaysa ma adigaa le walaal haa anigaa le walaal bisadaas micnaha waa qayisha saas darteedii u soo boodboodaysaa walaal raalli noqo maya maya walaal waxaas dhib ma lahan ee meeshan waxaa u imaaday bombalaa rabay gabadheeda 8 jira inaa u gadee ma ka heli karaa haa walaal isoo raac meelahan bii bombala badan noogu jiraane okey walaal meeshan ka dooro waxaa noo saaran bombalayaal badan oo maraykan laga keenay waaw oo casri ah waaw war caadi ma ahane walaal kan ii xirkan ma ujeedaa gabadhan gacmaha oo timaha madow iyo xirkaas waa meeqa walaal waa $200 waaw gabadheeda casho hooyo bal isku day maanta maxaan kuu keenay waaw hooy hadiyad ma ii keente waaw hooy caadi maahane bal ma furi karaa maya hadda ma furaysida socod gacmaha soo dhaq aada u mahadsanta hooyo laakiin hadiyaddii aawe qolkii taalla hooy marka hore cashadaada dhammayso hal maraa wada furayna hadiyadda ma fahmaysaa hooyo hooyo ma furi karaa hadiyadda haa hooyo waa furi karta waaw hooy caadi maahane quruxlee waaye hooy kowran bal maalintaada se ku qaadato ay macaan kadib iskuul aan aaday gabadheeda caasho cuntada waa diyaar hooy soo deg maxaa ku hele kadib way ila hadli weyday waxaa isdhahay gabadhaada yareed caasho maxaa ku dhacay yaab ani caasho caasho hooyo gabadheedi ku aawe gacmaha soo dhaqo kadib way ii jawaabeysa waxaa isdhahay gabadhaada maxay kuula hadli laada jawaab uga heli laada kadib waxaa imaada qol gabadheydi waan kaa hanaaqi doonaa yaa la hadlaysaa qolka bal soo baxooy macaan hoosaan sii fariisanayay kadib way soo baxda waxaan ku yiri hooy yaa la hadlaysa qolka waan kaa yaabay hooy dee waxaan la hadlaa ema baashi yareed boombalihiyaa ii keente oo maxaa dhacay boombalaha ma hadlaa hooyo hooyo dee boombalihiyaa ema u bixiy ma taqaanid miya war waa warey boombala hadlaa maxaa waayo t v daawanaa yaab t v uba daabanaya boombalayaasha qaar jinniyaal waa hala iska ilaaliyo walaa waa mucjise bismillah waxaan maqlay t v-ga oo had hadlaaya oo saacaddan saqda dhexeeyaa t v-ga daara bismillah waxay la tahay gabadheyda caasha inay t v-ga daaran ka seexata bal aan demiyo kadib waan soo aada meesha waan demiyo t v-gi markaan gadaal us haa warma adiga walaalay boombalaaba tahay t v-ga ma daawataa mucjiseya yar oo timaa dhaadheero waxay la tahay boombalahan wax inay ka qaldayeen waawa iga naxiyey balaayada qashinkan ku daraa gabadheydana wax kalena u keena qashinkan ku riday gabadheyda caashaa soo orda hooyo maxaa dhacay boombale waa iga tuurtay wasaquu noqda hooy boombalahaas waa sixira iska da hooy macaan ma wax kalan ku keenay oo hooy macaan boombalaha waxaa iga wasaqeeyaa waaye hooy anigaad ku tuuri dee qashinka hooy qolkayguuba yaalaaye macquul ma ahane see camal dee hooyo waxaan waaba tuuray jinniga bismillaahi raxmaan oo suu u soo laabtay soco boombalaa keen dhaqso waan tuureynaa qashinkan ku rideynaa maya hooyo iga tuurin waa saaxiibtay wariyaa soco wallaahi inaan suxun kuu dilaayo anoo hooyada masaa igu afcelinee nijaaseeye soco dhaqso keen boombalaa hadda
كدي بومبلي وحان كوريد نقاشين كا مع السلامة دي بومبلي جنيا نقطي هاي ولما إيجاهان أقصان تاي جبدي إذا إيجاهان أقيم بريا وحا آذينا شوبن مول كا بومبلي عصوبي وحقو روح بضان نكوسو إيبن هاي يا هاي معان ونكو تشعلا والله جبدي إذا تاي ما هاي مهان أقصاني لكن أدبانو تشعلا ديب ما هاي بالكا جنيا ونقطي أوكي هاي ديارو هاي جبدي إذا نشعلا أرس حب بريا سراعينا كدب شنقرا مقل او كالي واو كوب بحيسة اوصو نقطة بلايي هو يدي نماشا صال روعوني اصحابي لاي قصارة وانكمات سنتين داوشدين God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know